uurku isagoo igu dhacay oo igu jiran xaafadda ka shaqayn jiray oo sidaan dee u sheegtay awoodan aan ku lahayn waayey. Inta badan haweenka shaqaalaha ee ka shaqeeya guryaha waxay la kulmaan tacadiyo jireed iyo mid nafsiba, kuwaas oo u geystaan dadka ay guryaha uga shaqeeyaan waxay ka cawdaan qaarkood inaanay helin amaba laga dafiro mushaharka ay ku shaqaynayaan. Qaar ka mid a ayaa kufsi loogu geystaa gudaha guryaha ay ka shaqaynayaan. Gabadhan oon magaceeda saxda qarinay una bixinay Faadumo waxaa kufsaday nin ay shaqaalo uga ahayd gurigiisa oo ku yaalla Hargeysa. Waxay b b sida uga warantay dhacdadaasi murugada leh ee soo martay. Markaar waxay igu dhacay kufsi xaafadan ka shaqaynay, awoodaan u sheegtayna waan garan waayey, waana lagu dili maa dhacdadu sheegatay. Uurku isagoo igu dhacay oo igu jiran xaafadda ka shaqayn jiray oo sidaan dee u sheegtay awoodan aan ku lahayn waayey. Dee marka hore sidaan u shaqshaqayn jiray qof kale weliba ma ahayna qofkii ninkii guriga lahaabuwa. Dee waxaa bilaabay ya awoodan ku sheegana waan garan waayey. Dee naagtiisina ima ogeyn oo shaqo tagi jirtay. Culays markaan dareemay inaan yaroo saaxiibada ayaa iyadoo jaarka iyaga ahayd ayaagu tirnaama maxaa ku yeelay. Markaasa ku dhawaa sida sidaasaa dhibaatadaas haysata si aan ku sheegana ma garanayo. Haddaan sheegana waa laydili iyo lagu deyli maayo. Urur baan kuu geynaya inan xaafadahaasoo dadka caawisa ayaa kuu geynaysa urur oon kuu geyn saasaa inanta laygu keenay halka sidaa iyaga laygu keenay ayaa qoladana caawisay dhakhtarka laygeeya dhakhtarkan ku dhalay. Markaan ilmihii yaraa dhalayna ay muddo noqotay tiyared 4 biloodna ninkii baa lay soo qabtay sharcigaa la mariyey. waxaa jira ururo maxalliya oo inta badan si bilaasha ugu dooda haweenka tacadiyada loo geysto, waxaana ka mid a Fosombo oo ah ururka gabadhan ka caawiyey marinkay cadaaladda ku heshay. Hibaaq Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ayaa waxay sheegtay in kufsigu uu sii badanayo. waxaa jirta kiisas aan la kulanay oo aad u adkaa gabadh ama inaan uu tacadi ku dhacay oo dhibaato la kulantay qarsatay oo aan cidna u sheegin. kadib guddidii xaafaddu ay soo ogaatay annaga toos guddidii noogu soo xidhay annagii aanu xoog u sii qofkii annagoo moraalkiisana ilaalinayna haddana aanu sii hubsanay. dan markii aan ogaanay inay sheekadu jirto oo inantu tacadigii ay la kulantay aanu sharciga ka caawinay oo xaggii sharciga aanu toos ugu xidhnay faa'iidadeedina ay heshay oo inantii maad aragtay xaqeedii ka maqnaa ay heshay oo sharcigii uu hiiliyey. qaar iminka xataa waxaa jira maxkamadda ku jira oo weli loo wado oo aan rajaynayno inay xuquuqdooda helaan iyagana. Faadumo cadaalad ayay heshay balse waxaa jira haween badan oo guryaha ka shaqeeya kuwaasoo dhibaatooyin loo geysto balse aan aqoon u lahayn sida ay laamaha dowladda iyo xarumaha arrimaha ka shaqeeya ugu gudbin lahaayeen cabashadooda siday b b sida u sheegtay. Muna ciise mahad oo ah agaasimaha waaxda jinsiga ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland. hablaha shaqaalaha kufsigu ku dhacaa oo waxaa laga yaaba marka qaarkood in xilliyo dambe adeeg loo diro ama wax loo diro ay kadibna uu tacadi halkaa uu ka helo guriga laftigiisa marka qaarkood uu tacadi kaga dhacaa. xuquuqda qofka bini'aadamka oon la ilaalinin oo dee sideed saac wax ka badan lagu shaqaysto iyo waxa kale oo jirta iyadoo uu mararka qaarkood mushaharkaygii ay xaqa u laheyd ay weydo wasaarad ahaan waxaanu leenahay waax ka shaqaysa arrimaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha qofkaas oo looga qaado wixii xuquuq ugu leeyahay. laakiin hablaha guryaha u shaqeeya maadaama dad aqoontoodu iska koobanta ay tahay ma ku baraarugsana adeegyada ay dowladdu ay bixiso iyo adeegyada ay heli karaan oo ay arrimahooga xuquuqda xuquuqa isaanka ay leeyihiin meelay ka heli karaan. sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka 232 soo kufsiya ayay booliisku diiwaan geliyeen, waana sanadkii ugu badnaa marka la barbar dhigo sanadadii hore sida ay booliisku sheegeen. assalaamu calaykum mawaadin, ku soo dhowow wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. waa xafiiska tacadiyada ka dhanka haweenka.